waxa igu wallaahiya oo igu billaahiya in aan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo daacadnimo leh, in aan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqaynayo. Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa tababar u soo xiray islamarkaasina dhaariyay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee komishanka doorashooyinka. Tababarkan oo muddo ka socday magaalada Hargeysa ayaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee komishanka doorashooyinku ka faa'iideysteen. Hannaanka diiwaangelinta codbixiyaasha oo dhowaan ka bilaabmi doonta dalka, xubnaha komishanka doorashooyinka ayaa iyaguna dhankooda la dardaarmay mas-uuliyiinta la dhaariyay. Intayadana dee horaan u dhaarsanay. Waxaa la ino dhaarinaya waxa weeye xubno garsoor baynu nahay oo u dhex ah ummadda Soomaaliland, ciddii Ilaahay ugu talagalay ayaa xilka qabanaysa. Ahamiyadda ugu horreysa anigu aan saaraya waxa weeye iminka markaa noqotaan assessmentkii aad samaynayseen goobaha, waxaan filayaa trainingka deena idinku siiyey Cabdisamad iyo tiimka baa idinku siiyeen assessment dhab ah ayaa la doonayay. Inaad goob walba tagtaan baa loo baahan yahay oo soo eegtaan waxyaabaha duruufaha u baahanay, waxay aan ku shaqayn lahayn meesha ma laga helaya mise laga heli maayo. Berigii hore muddo yaroo kooban bay ooleysay, iminka bildan bay ooleysaa, 15 cashay ooleysaa meelaha qaarkood. Riskigeedii waa badanayaa, hawsheedii waa badanaysaa, ilaalinteedii iyo run ahaantii ka warhaynteedii ilaa meesha waxaa yaalla data taalla, qalab baa yaalla, shaqaale dhallinyaro abaa jooga, waxaa oo dhan mas-uuliyaddoodii daryeelkeedii iyo ka warhayntoodii dadka laga doonayaa waa aniga iyo idinka. Mas-uuliyiinta loo dhaariyay heer gobol iyo heer degmo ayaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyay. Kulankeenna khayrkiisa ay nasiiyo. Waa 23 Ramadaan oo waa maalmihii la rajaynayay inay noqoto Laylatul Qadriga, Ilaahay hayna waafajiyo. Intaasaan kaga baxayaa. Horta marka hore waxaan iyadana aada mar labaad ugu mahad celinayaa Komishanerada Qaranka iyo xafladii galabta ka dhacday halkan ahayd, ma garanaysaa afurka iyo cashadaba ahayd. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland Cabdirashiid Riyaraac oo isaguna goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: waxaynu runtii isku waaninaynaa inaynan cidna uga xishoon, cidna u daynin, cidna dembi dhacay ama hawl dhacday oo aynu aragnay, lawaynu dhaaranay, aynu aragnay oo indhaheennu qabteen inaynaan cidna u dhaafin. Annaguna waxaan idiin sheegaynaa waxyaabaha noocaas ee caddaynta leh markay yimaadaan gacan baanu idinku siinaynaa, aad kaga hormarmayno. Wixii sharcigu yahay baana laga marayaa. Marka waxaynu leenahay waxa waxaynu ugu hagaagayaan, wax ku wanaagsanaanayaan, Ilaahay inagaga raalli noqonaya, ummaddan aynu xilka u haynaana raalli inagaga noqonaysa waxa weeyaan inaynu waxaa daacad ka nahay oo wixii ina soo hormara ee gefa ee qalada aynu runtii sideeda ama sida sharcigu dhigayo u raacno wax uga qabano. Xamse Xayid, wararka Lantaafka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.